إبراهيم عبد القادر وأمد كمدة بنشد كون رقنا تولد كوسعول إدغمدة لحمدو إجوال كجرار إدولد ديان كصومالي دا هذا بمجسدا رباني جاء أنت بدلنا أحمد أنهر الله أرك كان بعضي تولد كوسعول إدغمدة لحمدو إجوال كجرار إبراهيم عبد القادر وحول الشيء سقى جبرد وحين والد كان علي إبراهيم أبوه قالين شكري عبد القادر ومركز أهيد أبورت ربي كل شيء جبرنمو taasi kadib ibraahim wuxuu muddo dheer ahaa gabadh ama dumar wuxuuna magaciisu ahaa shukriya abdulqaadir waxayna qaban jirtay shaqooyinka sida caadiga ah ay qabtaan dumarka soomaaliyeed muddo kadib ibraahim wuxuu isu bedelay ruuxaas aad aragtaan oo ah rag mucjisadani waa mid rabbani ah aan lahaynna ka sheekeyn fara badan maadaama ay tahay shaqooyinka alla gaar ku ah hadaba daawadayaal waxaanu idin la wadaagaynaa xaaladihii dhacay annagu oo wareysiyo kala duwan la yeelanayna Ibraahim iyo qoyskiisa waxaanu wareysiga ku horeysiinayna Ibraahim wuxuu noo sharaxayaa geedi socodkii nololeed iyo maanta halka uu taagan yahay ani Ibraahim aad qadir baa leeyahay jir shan iyo toban jir waxaan ku gaaray magacaad shukriye la yiraahdo ku gaaray dumarka gabadh baan ahaa hawshu dumarku qabta waxa laaru u qabta waxaan u gabayayniisa waxa dumarku waa shaqadiisa umbaan la qabanahay ka badi isbeddel baa igu yimid shakiirgan ummadda dhana way iga wara shakiday ka badi xilligu dareenku imanay suuradii ragadii suuradii dumar yaan ka suulay ka badi shan iyo toban jirkaas u dii isbeddelka igu yimid